بسم الله الرحمن الرحيم وعن او وناكسن ايديل كيمبا ميل كستو او الدنيا دا دعلاده دا كتشوكتان دابد ياسو يدا قدر انتا لو حان مركا وريد كرها القلننا وقتك ير اينو ديبو دعني مركا الله سودة وادا دمانتين وحان او دلين نحي مالين وناكسن حل كاليلات بالوغوشة عاد عاد دا حق يوروب يا ميريكا وعاد عاد با كتشرتا مركا طبعا مانتا وحان او دوني ناينا هالكان كاها دلنا برنامج كيني نوب بلانسنا انا هم عدرني تبالها دونكا inta aanan u gelin tabaalaha duulka bal markii hore waxaan doonayaa in aan yar guud maro barnaamijyada Aero TV iyo online ka naga soo qotaan Aero TV inta badan waxay bulshada Soomaali u soo tabisaa barnaamijyo wax ku ool ah kuwaas oo nagu talagalay in laga faa'iido waxa su'aashii iyo bulshada Soomaalida halka anuunkeedu u ahaa waxa Aero TV aan jiro barnaamijyo taxana oo koow ka yahay barnaamijka loo yaqaan cadawga koobaad oo aynu kaga hadalno 10kii qarnay inay wadaagtay sidii ummada Soomaaliye halkay deganaayeen iyo dagaaladii lagu soo laabay ee cadawga inta badan uu ku heereeyay waxa ka hadalnaa barnaamijkii liyaada dibanaha boqran oo inta badan kaga hadalno dadka aaminsan in ay boqran yihiin laakiin dibanayaal yihiin waxa kale oo ka hadalnaa barnaamijka aanu ma cadarnay arliyo maanta oo aynu kaga hadalno dalka ama arriga ee dagaalka Soomaaliyeed barnaamijka asaguna aanu uga magacdarnay sinji iyo sooyaal oo asna aynu kaga hadalno sooyaalka ummada Soomaaliyeed iyo afka guunka hadaba maanta waxaanu dul taaganahay oo doonaynaa in aan isoo xamno barnaamij gaar ah oo asaguna taxanno noqon doono oo nagu magac darnay tabaalaha adduunka tabaalaha adduunka intaan u gudbin markii hore skin baro waxa ay gala qayb qaadan doona aqoonyahan Nasir oo ah dal iyo dad yaqaan aanu ugu taxluqay ama aad iyo aad u yaqaano dhaqanka hidaha iyo taariikhda bulshada Soomaaliyeed ama dadka ku nool geeska Afrika gaar ahaan Nasir markii hore kusoo dhawaa Aero TV iyo barnaamijka tabaalaha adduunka aan Faisal wadaw inta kadib tabaalaha adduunka xubinteena maanta aynu ku soo qaadan doono ugu horeysa waxa weeyaan xubinaha oo magac darnay ismaan dhaafka waalidiinta iyo ubadkooda sida aad la socotaan daawadayaal kadib habtii ama qaranjabkii ummada Soomaaliyeed dadkii Soomaaliyeed waxay maciin badeen ninba halka ay awoodiisa dhigtay qaar ayaa waxay u hayaameen wadamada jaarka oo ay ooteen xiryo qaar waxay ka tallaabeen badaha waaweyn oo waxay yani gaareen badaha sida badda cas ama badda Indian Ocean loo yaqaano ama Atlantic Ocean ama Mediterranean Sea badda la yiraahdo qaar waxay coomaadii u soo raaceen wadamada reer galbeedka oo America iyo Europe iyo Australia hadaba barnaamijkan wuxuu maanta ku qotomaa kuwa coomaadiga soo raacay ee waqtiga uu heliyay iyo sida haddana waayaha uu uga heliyay kuwaas oo badan da'yarta iyo waalidiintood oo ismaandhaaf mug weyn uu dhaxeeyo Abdinaasir kugu soo dhaweeyay barnaamijka sida la socoto ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadka waa mid inta badan baaxadageeda ama bulshada Soomaaliyeed ay sida cadceed ugu muuqato su'aasha koowaad ee aan doonayno ku weydiiyo bal inaan si aan dadka ugu fasirno ama u tusno qaabka iyo kaalin galkii waalidiintii hore sida ay ahayd iyo kuwa maanta sida yihiin ku soo dhawow Faisal walaal waa dhawahay barnaamijkan waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato maxaa kalifay inaan ka qayb qaato macnihii ma aha inaan anagu raadinno sumcad iyo mataqaanaa wax dheeriya laakiin waxaan raadinaynaa inaan dadkeena Soomaaliyeed la wadaagno mushkilada ku habsatay iyo dhibka haysta waa nasiib darro dad badan oo naga aqoon badan oo naga mudan ama iga mudan baa jira oo booskan ku haboona laakiin waa nasiib darro dadku inay soo bixi waayaan in dadku iyagoo wax badan garanaya ay san ismuujin oo horay macnihii aanay iyagu bulshadooda usoo bandhigin aqoontooda iyo garaadkooda iyo hadafkooda wanaagsan taasaa keentay in aan aniga iyo dadki kale ila midka ahiba ay at least ka danqadaan oo yidhaahdaan bal inta calaaqo la aad garanaysaan bulshadii hala gaadhsiiyo marka walaal anigu hadafkan horta waa sidaa meesha ay keenay iyo hadafka guud ee wariye Faisal Abwaane uu hawshan si voluntariye idan ciidana wax ku siin ciidana ku maalgelin ciidana magac iyo maskab uusan kaga raadinayn uu ugu istaagay marka waa dhowahay idinkuna soo dhowaada waalidiintii hore haddaan barnaamijka guuda galo waalidiintii hore ee ila dhalay
innagaba oo waalidiinaba da'diina jirjirtay waxay caan ku ahaayeen hawlo waxqabad oo ay ku maamusnaayeen kuwaas oo la xidhiidha deegaanta ay ku nool yihiin, bulshada ay la nool yihiin, iyo marba wacyiga ay ku jiraan. Laakiin waxaad moodaa iminka intii aynu soo haajirnay ee aynu qurbaha u soo haajirnay, noloshan aynu nasiibka u yeelanay ee Ilaahay nagu amursaday, in meeshii waajibkii waalidku lahaan jiray iyo qaab hawl maalmeedkooda ay u jireen jireen iyo hafakarkii fiicnaa ee bulsha jiilka dambe lagu soo saari jiray, waxaad moodaa inaynu gabnay ama meeshii u ka baxay ama u yaraaday. Taasoo kolley ay iyadana ku jirto maxaa keenay kolley? Anugu hadda ma doonayo inaan mataqaanaa aan hawsha keligay ku ekaado. Waxaa ila jooga wariye Abroon, aqoonyahan barnaamijkan inoo daadihinaya. Waxaan rabaa inaan la sheergareeyo bal su-aashaas ah maxaa keenay Helen in kaalinkii waalidkii sidaa u firfircoona, sidaa u qiimaha badna, ee sida howlkarka u ahaa ay hal mar kale isu bedelaan dad gabah kaalinkii waddankooda, kii qarankooda, kii dhaqankooda, kii diintooda, ugu hooseyn xataa gaba kii caruurtooda. Marka waxaan kusoo wareejinayaa wariye Abroon. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane Cabdinaasir. Dadka imiga kusoo biiray barnaamijkan waxaa noogu magac darnay ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadkooda. Ismaandhaafku waxa uu ka jiraa dal iyo dibadba waa uu ka jiraa, haba usii badnaadeen wadamada dibadda. Waxaanu marka dul taagannaa qodobkii koowaad ee ahaa kaalin gabka ku yimid bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogta. Waxaanu oran karaynaa sida aad sheegtay mudane Cabdinaasir, dad kulley nin dal yaqaan iyo dad yaqaan ha tahay, waagi hore bulshadeennu waxay lahayd nin walba kaalin ayuu ku hagaagsanaa ama uu ku foofi jiray. Inanta foodnayda ayaa inanka kurayga ah laga soo bilaabo ilaa odayga gabaxda ah oo 90 jirka ah wuxuu lahaa kaalin uu gufeeyo oo weliba dee basanbaas iyo bihinbih aan looga fadhiyin, oo waxa uu galo ama gabadhu ay gasho ama hooyadu ay gasho hawl ebyen ayay ahaan jirtay. Kadib markii wadamada qurbaha la yimid, waxaa loo yimid system ama nidaam cusub, bay-ad cusub, juguraafi ka gedisan, fakarka iyo hanaanka bulshada ama da'yarta loo kobciyo mid ka gedisan. Marka sideed u aragtaa, maadaama aad aada ugu dhuundaloosho qaabka barbaarinta ama tarbiyeynta awlaadda ku nool dhulkan ama wadamada reer galbeedka, markaynu kasoo qaadano dadkii Afrika ka yimid ee nala jaalka ah iyo dadkii Eeshiya ka yimid labadaba, maadaama aad u kuura gashay bal qaabka aad u aragtay iyo adoo iyo xayar ka soo qaadanaya kala fogaanshaha fakarka iyo barbaarinta, sideed u aragtaa arrintan? Waa qoraal Faysal, waad mahadsantahay Faysal Abroone. Su-aashaasina waa su-aal aad u qiimo badan, bal haddii aan isyara kor taago inta aan su-aasha gudagelin, waxaan rabaa inaan kaftan yar arar yar ka horreysa. Waxaa dhacday sheekana dhex martay aniga iyo nin Eeshiya oo aanu ahayn dars aanu ahayn. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu ku yidhi reerkaagii iyo caruurtaadii aawayo. Markaasaa waxaan ku idhi reerkaygii caruurtaydii anigu waan dirsaday oo waxaan u dirsaday dhulkaygii. Markaas wuxuu ku yidhi oo maxaad u dirtay war halkan caruurtaadi reerkaaga ugu haysan waaye? Waxaan ku idhi warniyo caruurtayda iyo reerkayga halkan waxaan ugu haysan waaye, waxaan ka cabsanayaa inay caruurtu iga hallowdo oo ama ay dhaqankooda iyodhaqan doorsoon ku dhaco. Ninkii wuu igu qoslay si kaftan ku jiro. Markaas wuxuu igu yidhi aniguba caruurteyda way joogtaa iyo xaaskayo, igamana dhaqan doorsoomaan, maxaa kuwaaga dhaqan dooranaya? Su-aashaas jawaabteeda way igu yara adkaatay. Maskaxdan kayda shaqaysa waqti badanna ma haysi sakama. Markaasaa waxaa iisoo yara baxday jawaabtan. Waxaan ku idhi intaan muusooday aniga oo macnihii oo la cadaynaya, waxaan ku idhi sax waa runtaa, su-aal shaadi weydiisa waad ku saxsan tahay, waa su-aal qiimo leh, laakiin annaga community ahaan iyo idinka community ahaan waynu kala duwanahay. Idinka communitygiina hooyadii iyo aabbihii qoyskii guriga wada dhistay
ayaa isku ajende iyo isku hadaf ah oo afkoodu dhinac wada jeeda isku qorsho ah laakiin annaga waan idinka duwannahay oo waxa weeye reerkii isagoo dhisan oo wada dhaqmaya buu haddana kala qorshaya ninkii intuu saa ii eegay oo hadal weji yara kunool igu eegay buu yidhi oo haddaa maxaad ii sheegaysaa guurkiina guur lama dhihi karo anugu ma odhanayo dadka soomaaliyeed isqabaa guurkooda guur maaha laakiin waa sida ninkaasi uu fikrayay uu iigu jawaabay marka haddaan haddaba jawaabtii gudagalo oo wariye faysal abrooni i weydiiyey anigu waxaan u malaynayaa waxyaabaha keenay kaalingabka iyo inaynu ku mataqaana ku guuldaraysano tarbiyadii caruurta qurbaha innaga ka waalidiinta ah ayaa waxaan la qabsan weynay noloshii qurbaha qofkuna haddii uusan meel isagiiba uusan aqoon u lahayn ma helayo caqli iyo awood uu ku gudbiyo jiil kale ugu gudbiyo aqoon badbaadisa oo ka saarta xaaladda adag ee markaa ay wajahayaan jiilkaa kale waayo innagiibaa xaaladdeennii ka innagii waalidiinta ahaa ee mas-uulka ka ahayn jiilkan yaryar ee soo koraya ayaa waxaa ku feelgarownay ama aynu ku dhacnay in aynu fahamno ama baranno noloshan inagu cusub ee dantu ina baday taasaa waxay keentay aqoondaridii ayaa waxay keentay inaynu ilmaheennina aynu u awoodi weyno amba aynu u tahli weyno in aynu caraaqala aynu u gudbino wax talo iyo waxtar waxay doontaba ha ahaatee waxaynu ku badbaadino hagaag waad maadsan tahay dhammaan daawadayaasha imika kusoo biiray dhammaantiin waada soo dhoweynayaa waxaa barnaamijka dabaalaha adduunka xubinta maanta aynu ka hadlayna ee ah ismaandaafka waalidiinta iyo ubadkooga igala qayb gelayo aqoon-yahan cabdinaasir oo runtii aad mataqaana wax badan ka faa'iidi doontaan cabdinaasir waynu kasii gudbaynaa su-aashaasi koowaad su-aasha labaad ayaynu gudageli doonaa innagoo soo googoosanayno waxaa jira wax loo yaqaano howl maalmeed iyo hami abuur waalidiinteen waagi hore dadka soomaaliyeed waxa weeyaan waxaa loo badnaa miyiga ayaa loo badnaa dadka soomaaliyeed waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah oo dad geelley ah ama looley ama arhiley ah iyo dad waxay ahaayeen ugaarato oo dabato oo ugaarato oo qaarna kalluunka dabto qaarna dee ku nool ugaadha ku nool waxaa jira markaa hami iyo hal abuur yacnii hooyada inanta ay dhasho waxaa loohan jiray gabari waa hooyadeed hooyadu waxay inanta ku barbaarin jirtay wanaagga iyo cisiga iyo sharafta dhulka iyo dadku ay leeyihiin hooyadu waxay gabadha ku barbaarin jirtay oy odhan jirtay iyadoo kula kaftamayso hooya maalinta aad kaalin gasho oo aad guursato ninka aad guursato habeenkiina dhinaciisa eeg dharaartiina dhaayihiisa eeg yacnii ma soo koobi karay hooyada waxay ku barbaarin jirtay gabadheeda aabuhu sidoo kale inanka isagoo laba gu' jira ayuu fardafuulka iyo qaalmarogodka iyo falaadha sida loo tuuro iyo sida rag laskaga dhiciyo uu ku barbaarin jiray hanad buu ka dhigi jiray oo nin haliyey ahoo waddanka soomaaliya iyo qaranimadiisa badbaadiya oo diinta badbaadiya oo dadka ayuu ahaan jiray marka howl maalmeed iyaguiyo hawshii maalmeed la guusayo guuska waxa weeyaan waa faamiliga ama qoyska oo hawsha wada qabta iyadoo marka hawshii la wada qabanayo oo howl maalmeed ay sidaa u tahay ayaa waxaa u dheeraa hamiga oo laga kobcinaya caruurta waalidiinteen iyo awowyaasheen iyo awowyaasheen waxay mar walba ku dhaadan jireen inay riyadahooga ama dee dadka iman doona ay oga tagaan wax wanaagsan ama dhaxal wanaagsan oga tagaan howl maalmeedka iyo hami abuurkaasi qurbaha markii la yimid weji kale uu yeeshay waalidiintii waxaad arkaysaa dad ku mashquulsan inay abuuraan dhaqaale ay abuuraan oo ay waddamo kale dhaqaale geliyaan halkii ay ahayd dadkii jirkooga ka soo go-ayo caruurtoodii iyo hablihii inimadoodii inay dhaqaalaha iyaga geliyaan oo maskaxda ka kobciyaan oo aqoonta ka kobciyaan oo garaadkoodu ay ka dhigaan garaad sarreeyo oo ay himilo u abuuraan halkii ay ahaan lahayd meelo kale ayaa dhaqaalihii la geliyaa oo maalinna masar baa loo dullaamaa maalinna waddamada khaliijka la aadaa mar kenya la tagaa markaa caruurta maadaama qodobku aan hortaagana howl maalmeed iyo hami abuur yahay caruurtaasi markaa sidey u qaadi karayaan dhabbihii loo jeexay
ايه هي الدراعة اها وياي هدي عن سؤالها سكوت دينا كجوابه وحاي مقنية كلا دوانا شو وعلى علمه هو ابن بيئة وارن إنه عمر كان يقول كيني شوبني إيه إنه ماليني عشين ما عندك ماليني قبل ذي عيالته عن تمانيني قبلهم كشان تبعن جود كدبانيين رجوا أي فلادة يورم كي فرس كسر الأفور يسيده متقام عند الكودي دت كودي داخل كودي كودي فعنا أيوته برانيين وحين وحين دت بيأدى ما أنت عن شوبنا بيأدى كجدي سكون الله بين وحين بيأدى أن واحد مودا وبيأدى أي نصف في عن الدراسة ديني أما دخن كذا إيه أقون تيدو إنه وفينا أي نو معني ميل في عن كجاني بعد مودا تحسن أمان تيدو واحد إسكال معها إنجا وأبي وتشيل كي نجوري وردين تي نجوري سي أي إسكال أمان تيدو ويجو هوشو دي أو حبي نجاح كرني يو حقبة كوي لكن واحد مودا وردين تي إنه قربها كل نوري إنه إنه عرور تي إنه واحد نجاح كرني taaso waxa inaynu ka hagrinayna waxa dariil u ah oo aan markhaati madoonta ah waxyaabaha in ku jirno oo kuma shaqulsamaa waxa arkaysa in de waalid labadii in waalid ee reerka u weynaa oo isku haysta meeshii ay caruurta loo dhimrin lahaa danta caruurta mar walba laga hadli lahaa danta caruurta laga shiri lahaa caruurta xagee u roon iyo maxaa u dana iyo sidee khayrkood u raacaan waxa la rabaa wiilka maanta Soomaaliga ay qurbaha ku dhashay ama isoo yar la keenay iyo gabadha qurbaha ku dhalatay ama iyadoo yar la keenay inay u fakarno sidee ku raaci lahayeen gabadha Hindiyada ee kula dhalatay wiilka cadaanka ee kula dhashay iyo wiilka kale ee jinsiyadaha kala iyo gabadha kale jinsiyadaha kala ee qurbaha kula dhashay ama iyo yar yar la yimid sidee ula jaan qaadi lahayeen asagood baad ka wada haay baan ka wada inay u diyaarino bay ahay laakiin waxaan moodaa inagu inay ku mashquulayba wax kale أصلاً غطي إنه نقالة الميشن بمنطقة الناس اللي وجهه لي على كرم إنه حب جرينه مركز نقاله اللي وعينا إنه نجي أيضا عرض هوس إنه كده حورته قيسكي وأبي يهوي هوي ده أدم ده إنه كله شيء ده يا وح معنا بالهين المه الشيء اللي وجهه لي يكفكر كودي يوقت السين تودي يوقت الجرين تودي نقي ماشة كبحري هدر وحاله يا هاي mid inagu garowshiyeen ku leena minna garowshiyeen ku marihiin mid garowshiyeen ku leena inagu first generation bayno dadkeena waa way imeesh yimid umadna kullay marka u horeysa ay meel timaado ee waxa la yiraahdo first generation safa ba ingiriiska ma ba luqada ingiriiska laga ma ma kullay inagu the first generation ma daana wax badan ba inaga sidii la doonayay aan ino noqonay qabiyo inaga noqonaya لكن waxaan rabaa in aynu wax ka barano waxa dhacaya iyo dadka in loo soo dirisnay iyo dadkan horay u socda iyo caalamkan horay u maray ee aan ka mid noqonay in aynu wax ka barano after 25 years ama la soo doonsan ka badi qolba goray soo gashayba in aynu meeshii wari taagnaano wa ayaan daro ilmeheenuna ay meeshii ay joogin ay ka sii hooseeyaan wa ayaan daro marka anigu waxaan ku hadal ku soo gabagabeynaya een waxa kaliya ee aynu ku badbaadi karno in aynu iyaga empowering ku sameyno oo iyaga aynu iyaga dhisno inagu cimri baynu ku jirnaa adduunyo intaan soo cun karno waa soo cunay intaan soo dhali karno waa soo dhalay inagu hadda in aynu adduunyo u haliilo waqtigeedii ma joogno waqtigii aynu xoogeena iyo aqligeena aynu u dhameystirnaan gelin lahayn ilmaheena sidaan ku badbaadin lahayn taasan umaleynaya in halka imiga dhaw inuu ku jiro waa hagaag adba ma soo tahay Abdunaasir dadka ku soo biiray imiga barnaamijka waxa aynu ka hadlayno waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad muhiim u ah dabcan bulshadeena Soomaaliyeed waxay aad ugu dhun daloolaan ama aad u jecel yihiin inay falanqeeyaan ama ay wax ka ogaadaan arrimaha siyaasadda laakiin waxa aynu ka hadlayno barnaamijkan tabaalaha adduunka waa isman dhaafka waalidiinta iyo ubadka ku nool qurbaha waa barnaamij aad u qiimo badan oo baaxadiisa leh oo ay tahay kan aabaha ama hooyada ama aabuhu
gaduhu joogo ama cid ama daadu doonaha ahaaday inuu ka ogaado waxyaabaha ku xeeran bulshooyinka aan qurbaha kula noolnahay ee caruurteenna ay wax la bartaan ama ay meel ka wada shaqeeyaan ama innagaba aan meel ka wada shaqeyno waxay leeyihiin himilo iyo hiigsi fog oo halkii ay ka yimaadeenna waxay u darasaan siday kula noqon lahaayeen waxtar halkii ay ku nool yihiinna wax soo saar iyo hal abuur ayay kula nool yihiin laakiin innaga ka soomaali ahaan waxaad mooddaa inaan dacwareen iyo isdacfuruurid iyo lugaha isjiidid iyo maxaaliya inaan isku wadno waxa weeyaan qoyska ayaa qaranka bila qoyska soomaaliyeed hadduu buko oo waxar galo ama geedka bulanbulida loo yaqaanee dhirta looxaanta galo hadduu qoysku xar galo qoyskaasi qoyska kale la midka ah ayuu saameynayaa kun qoys markay isa saameeyaan hal milyan oo qoys baa isa saameynaya dabadeedna qarannimada aynu hiigsanayno ama aynu doonanayn inaynu dib u bilno waxay noqonaysaa mid fadhiid ah oo weyd ah waxaa sabab u ah qoyska soomaaliyeed oo ag gudihiisa aanan ka jirin himilo iyo isku hilbadirir iyo wax isu hambeyn iyo isdhegaysi aan ka jirin qoysaska soomaaliyeed waxaan aad iyo aada uga xumahay qurbaha ku nool inta la daalaa dhacayso urugada iyo xanuunka ay xanadkii ay dhaleen iyo ilwaad qurux inantoodii ay kala kulmeen kumanaanka soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira kumanaanka soomaaliyeed ee midiyaha isku dilaya kumanaanka soomaaliyeed ee gidaarada taagan ee waxyaabo aynan yacni mansab ku ahayn ama soomaalinimada baan u qalmin gidaarada la taagan intaa marka laga yimaado hooyo kasta oo soomaaliyeed waxay jeceshahay awlaaddeeda inay noqoto mid hanaqaado oo hiigsata oo iyagana lasoo hiigsado hooyooyin badanoo waxaa jira soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyo aan gondaheeda lilmadeeda qoyin caruur ma korsato cabdinaasiro hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen iyagoo howl maalmeedka uu ugu dheer yahay oo marka uu waaga baryo ilaa iyo labada afguduud ama afguduudka dambe markii la gaaro gabaldhaca iyadoo shaqaynayso ayaa haddana waxyaabo badan u dheeraayeen oo la dili jiray oo marriin la-aan la dhigi jiray oo masruuf la-aan la dhigi jiray haddana waxay kaga bixi jirtay galgacayl iyo himilo ay aaminsan tahay iyo wanaag iyo hiddo ayay kaga bixi jirtay qodobkaas marka haddii aan kasii gudubno waxaynu u gudageli doonaa qodobka xiga oo ah waxaa jira xurma la ii waarid iyo xanaabo carhureed wax la yidhahdo waxaad u dhufatay afka waxaad tirid waxaan nahay facihii koowaad ama first generation baynu nahay waalidiinta inta badan ee waddankan tusaalaha haddaan usoo qaatay waddankan ingiriiska maanta aynu ku noolnahay ilaa 800 oo kun oo qof ayaa lagu tilmaamay inuu ku noolshaa soomaaliya boqolkiiba daraasadeen markaan sameyno 700 in ka badan dadka ku nool maanta waa dad daayar ah waa dad ama halkaan ku dhashay ama iyagoo sebi a la keenay waalidiintu waxay u badnaayeen dad ku dadaalay siday caruurtooda ogala soo carari lahayn walahowga iyo dhibaatada qarankii ka dhacday ee soomaaliya laakiin waalidiintu intoodaba ma ahayn dad ka dhisan xagga aqoonta iyo dhexgalka bulshada waxaa marka timid ismaandhaaf ka yimid aqoontii yareed ee caruurtu ay kasbadeen iyo waalidiintii oo weli old school ah oo sidooda hore u nool ayaa waxaa ka dhex yimid ismaandhaaf kale oo ah caruurta inay ka xaraabaysato ama ka maadsato waalidiintii aabbihii iyo hooyadii waayo ilmaha halkaa ku dhashay wuxuu leeyahay qab noocuu doonaba ha noqdee qabkaasi wuxuu u arkaa inuu la mid yahay midka kale ee ama midankuu doona ha noqdo arrintaasi maxaad ka odhan lahayd ama adiguba dee aqoonta iyo khibraddaad u leedahay maxaa ka mid ah walaal ahaan nawriya faysal abrool waad mahadsan tahay aad baana adiga qoslisay aqoonti yareed ee la nimid qurbaha iyo aqoonti yareed ay caruurtiina soo kororsadeen iyo innagii oo aada moodaba inaynu macnihii gab aynu macnihii waxbaba meesha sii dhigan waxaad moodaa in clash ka dhacay isku dhac clash civilization horta haddii badbaado la yidhaahdo badbaadada dhowr siyood waxa lagu badbaadayaa badbaadadu mar walba aqoonta keliya magan uma aha aqoonta iyo akhirad laga fahmi caqliga wanaagsana waa aqoontu ka mid yahay aqoonta laftikeeda waa caqli la ururiyey hadday sinis tahay iyo hadday financial tahay iyo haddii ay mid kale hadday medical tahayba ama dhakhtarnimo tahayba
marka badbaadadu buug la soo bartay iyo jaamacadii iskuul laga soo baxay keliya marti uma aha. caqliga geedka hoostiisa iyo ninka muxuu ahaa joogay beri soomaal dhulkeenii hooyo ee aan jaamacad iyo dugsi sare midna ka bixin, caqligu waa ku maarayn jiray, waxna ku badbaadin jiray. iyo gabadhaba, gabadhuba ma aha ninka keliya, gabadha iyo ninkuba. marka hadda laba arrimoodba waxbaynu ku badbaadin karnaa: in caqliga la isticmaalo oo caqligu shaqeeyo. caqligu hadduu shaqeeyo waxaa imanaysa guul lama filaan ah. caqligu sideeba u shaqeyn karaa? caqligu wuxuu u shaqeyn karaa qoysku inay marka hore gudahooda isa saxaan, waayo waxaa la yidhi nin tabaalo la tiiraanyeysan qof kale lama tacaali karo. marka waxa weeye marka hore qoysku inuu arrimooda xalistaan oo tanasulaad isu sameeyaan oo gartaan adduunkan in aan qoysaska caalamka ee nool hadda waxaa laga yaabaa community kale inay la nool yihiin. communityga caddaanka haddaan soo qaadano, communityga caddaanku dad dhibaato ku dhacday ama broken family la yidhaahdo oo dayacan mooye, dadka kale waa dad qoysnimadooda u dhisan. qoysnimaduna macnuhu ma aha oo keliya ahaatay inay hooyadu iska dulman ay qof dulma noqoto, aabuhuna uu qaaraha sito oo uuna isaga uun uu qaaraha wax saaro oo meeshuu isagu doonayo uu wax u jiheeyo, haddii la diidana oo haweenta qaaraha saara maaha macnuhu saasba. waxa weeye gabadha hadday talada fiican hayso waa la tarin kartaa, ninkuna hadduu talada fiican hayo wuu tarin karaa. laakiin waxaa meesha laga rabaa oo ugu muhiimsan ugu awleysa in lays aamino. haddaan labadii qofba is aaminsanayn sideebay qoys ku dhisi karaan? qoyskuna ciyaar ma aha, qaran dhan baa sugaya qoyskan, oo qoyskan oo hagaagaa qaran dhan baa ku hagaagaya, qoyskan oo xumaadana qaran dhan baa ku baaba'aya. waxa aniga iga hadlinaya ee kutaalada iyo murugada ay haysataa waxa weeye, ilmaha soomaaliyeed hadduusan ilmahaygii ahayn waxaan ogahay qoyska burbursanay qarankayga baa la burburaya, anaa la burburaya aniga keliya. haddaan ilmahayga la cararo meel aan geynayaa ma jirto. haddii ilmihii kale soomaaliyeed, qoysaskii kale soomaaliyeedba iga burbursan yihiin. markaa tani waxay noqonaysaa in aanu si wada jir ah dadkii loo baadi goobo oo qoysaskii soomaaliyeed. marka caqliga waxbaa lagu badbaadiyaa, oo waxaa lagu badbaadinayaa inay qoysku dhexdiisa isi saxo, tanasulaadna isu sameeyo, waxaan la kala jiidanayna la joojiyo. meeshan wax la kala jiidaas gobol sagaal iga durugmooyo iga kacmo iga durugmar wax la kala jiita meesha ma yaalaan. cayirtan layna siiyan logumaba talagelin macalooshayna inay gaadhaba waana dhiban ahaan noola, laakiin way mahadsan yihiin. intaasba waxa weeye waxaa laga helaa qof bini aadana oo nasab ah oo sharaf laa laga helaa. inagu waxba kumaynu tirsan, waxna waynu dhiiban, way ku mahadsan yihiin, laakiin inaga waxaa laynaga rabaa in aynu intaa yara ilaahay ina siiyay ku xamdino, inaguna isku aqoonsanno, iskuna kraamayno, ee aynaan inagu isu isticmaalin qoys ahaan, hooyaduna aabihii u isticmaalin, aabihiina hooyadu u isticmaalin, oo lagu kala dhiman, oo dantii iyo hawshii inoo tahay inagu iskumayna guursan inaynu adduunyo inaynu kala boobno kala jiidano. waxaynu isu guursanay inaynu qoys soomaaliyeed dhisno. hooyaday aniga markay i dhalaysay waxay hooyadeed baa kala dardaarantay si jiilka iyo tafiirta soomaalinimada u sii jirto, inay guri dhisato, inay hooyo noqoto, inay caruurteeda dhib iyo dheef kasto ay qabtaba ugu samirto. marka waxaan leeyahay anoo hadalka waan badyaraali iga ahaada, waxaan ku soo goynayaa labadii kelmadood ee kala ahaa: mid waa caqliga ayna ku badbaadin karnaa, hadduu caqligu shaqeeyo waxbayna badbaadin karnaa. oo waalidku hadday caqliga ka shaqaysiiyaan, isu tanaasulaan, hawsha dhinac xiriiraha ka istaagaan, bidix iyo midigta barbarka ka baxdaa waba kayla liqeen, aan waxba laga hakarin gurigaas, waa la badbaadayaa. caruurta aqoon haddii aynu la nimaadan maadiyana oo aynu waxbarano, waxbarashadu maaha buug iyo qalin la qaato, xitaa waayo aragnimadu waa waxbarasho, haddaynu wax ku qaadano waxa aynu maalin walba arkayno telefishinka, dokumentariyada, joornaalada aynu akhrinayno, buugta, waxaasoo dhan waa cilmi. haddii aynu wax ku qaadano oo fahamno innaga iyo caruurteena inaynu laba ummadooda kala duwan nahay, caruurteena aynu ula dhaqmin sidii innaga laynoola dhaqmi jiray,
لكن أينو قرانو عرورتينو إنه أباهين وحينو إنه أباهين وحكا دوان أقوانتو شقيسنا وين بدبالينا لكن هدي أقوانا آنا شقين عقلنا أوسان شقين وينو وحاوي وينو تشري تشرني نيش أمد مجع مباي رقا حريا لكن أمد إنا قا حريا ميسو وحقاك قبل قبل دي برنامج كينا تبالها دونكا oo inuu kaga hadlayno xubin aynu maanta doonayno inaynu ku qaadan dhigno ismaandaafka waaridinta iyo ubadkooda ama dhalaankooda ayaynu ku sii siqeynaa qaybiga ugu dambeeya barnaamijkan mudane Cabdinaasir ku jirnaa een waxa jira een Soomaalidu waxa jira xog la helaa ayaa tala la helaa een wadamada aynu ku noolnahay wax badan oo manfac iyo milga ayaa ka jira waxa weeye dadka inuu u nimid ee qurbaha ku nool ama wadamadan isku qoofalay dariyo mooska iyo guryaha daaraha dhistay waxay leeyihiin shuruuc iyo nidaamyo kala dambeeya ay leeyihiin shuruucda iyo nidaamyada dadku lagu dabaalo ayaa annaguna qayb ka nahay bulsho walibana waxay leedahay hormuud iyo dad horgal u ahoo u arrimiyo oo nolosha iyo kala baaxadaga kala dabaasha waddankan haddaan mar kale tusaale soo qaato waddankan ingiriiska saa hor u sheegay 800 oo ku nool soomaaliya ku nool dad badan oo soomaaliyeed oo tabagal ah oo waxbartay oo soomaaliyeena wax ka ahaa ayaa ku nool waxay ka furan kumanaan iyo kumanaan community oo ku furan magacyo ah in bulshadan wax loogu qabto ama lagu bilow noloshooda dadkii soomaaliyeed sanadba sanad ka dambeeyana waxaa soo baxayo ficihii isa sugayay gacansaarka ahaa inay daluun ka sii daadanayaan ama ay godad ku sii dhacayaan canaanta iyo dhaliisha marka waalidiinta laga yimaado hal door kumaynana qayb ka ahayn canaanta dhulkan taalla وسؤال تا جاوبتي دو ان وري ابرا ما اسكا فدو داي ان انو دم با او تاس ان كا ان ادوش انا كسارنت وعالي ان اي وعالي وحاوي يقفكو من قابني من دير بنول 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 اعتبرتي سعيا waxa ugu tagtaa baa leeyahay nin waliba culayska uu bulshada ku dhex leeyahay ama hayaa ama ha badnaadeen nin walba intiisa ku ceebaysan yahay nin walba intiisa ku ceebaysan yahay ninka mas-uulka ana waa ugu sii marka waxaan ka hadlayaa nin walba intiisa ku ceebaysan yahay nin garboodka isaga aqoontiisuna iska gaaban tahay oo ay aragnimadiisuna iska gaaban tahay soomaaliyana dadkii lagu soo tabcay ee loo diyaariyey ee milgaha macayahayday ummadnimo iyo sharafta ummadnimo loogu talagalay in ay iyagu u istaagaan horta waa dadka ugu horeysa ee dhariish ka muuqato rag iyo dumarba dadka kale ee iyagu shacabka dadku waxa la yidhaahdaa waa raaciyad iyo mas-uuliyiin dadka raaciyadda ahaan jiray ama ilaa wil raaciyadnimadii kusii sugannayna waxa weeye iyaguna miisaankooda ayay dhariisha ku yeelanayaan laakiin dadka ugu daran ee ay fariisanaysa waa dadka mas-uulka ahaan jiray kusoo waxbartay muxuu ahaa cashuurtii ummadda ummadda hormuud usoo ahaan jiray magaca ummadda iyo soomaalinimada wax kusoo noqday wax kusoo helay meeqaam kusoo fadhiistay caalamka ku maray lagaga soo dhaweeyey maxay ahaydeen muxuu ahaa qaysar qasriyada adduunka lagu soo dhaweeyey iyaga oo huwan sharaftii iyo magacii iyo calankii soomaalinimo kuwaas ayay fadhidaa dhaliisha majoritiga iyo badankeeda laakiin inaga laftarkeenu iyo dadka inaga sii maxay ahayday miisaanka yariba dhaliisha waxbay ku leeyihin su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena ayaanu yaan ku weydiinayaa daawadayaal soo dhawaada mar kale gabagabadii barnaamijkeenaynu ku jirnaa waa barnaamij taxaniinoo noqon doono oo layaa tabaalaha adduunka oynu ku faaqidi doono arrimaha bulshada iyo kaalimaha banaanaaday ee bulshadeena iyo hulaha nagu banaanaaday ayaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa waxaanu mar walbana ku wareysan doonaa haldoorka bulshada soomaaliyeed ee waddanka ingiriiska ku nool iyo dibaddaba cid walba oo aan ku tuhmayna garasho iyo garaad fog ayaanu ku wareysan doonaa waxaanu una noqon doonaa qubana uyaal barnaamijkan oo musalsal ayuu inoo noqon doonaa su-aasha marka ugu dambeyso ayaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo mudane Cabdinaasir waxaa jiro isla arrinta iminka aan dul taagnayn ayaanu kusoo axalaynaa ama ku axan oga dhigaynaa waxaa jira wax leedahay xildiinnimo xilku midna waa mid mas-uul ahoo ilaahay uu mas-uuliyadeeda ku saaray oo adigu dooratay ayaa mid ilaahay mas-uuliyadeeda ku saaray weeyaan
midna waa mid aad adigu dooratay oo aad kabaha lugahaaga ku dooratay, midna waa mid lagu gartay. Saddexdaa xil ayuu aadamuhuna xareer socda. Mas-uuliyadda ku saaran waa mas-uuliyad waajiba oo bila aadanimo oo islaamnimo oo soomaalinimo ayaa ku saaran, oo qof waliba oo dunidan ku nool wuxuu xubin ka yahay. Intaa aan sheegay bila aadanimada ama diinta uu haysto iyo dadka markaa uu ka mid yahay iyuu min xubin ka yahay, kaalin buuna ku leeyahay mas-uuliyad. Midna waa mid adiga aad doonatay oo gabardee gashaantay ahoo quraysh oo guri joogtaad doonatay, gabadhaasi waxaa mas-uul ka ahaa hooyadeed iyo aabbaheed, marasho iyo masruuf iyo marriinba reerkooday ku lahayd. Dhagtaad soo qabsatay oo waxaad tidhi halaygu meheriyo waxay ku noqotay ooridaadii, ooridii iyo waxay dhashayba, dee iyadana waa mas-uuliyad adiga aad doonatay oon cidna kula soo doonan. Mas-uuliyadda kalena waxa weeyaan intaasii dheer mid mujtamaca caalamka ay u siman yihiin oo badbaado nololeed, mid bee-o, mid nooc walba leh. Haddaan marka kusoo noqdo xil diinnimada, haddaan kusoo noqdo mas-uuliyadihii noocaa ahaa in marka la diido oo cidla ay magan u noqoto, wixii hore oona soo tirinaynay markay laysgu geeyo, maxaa intaa ad u sabab ah ayaad noqon u malayn karaysaa adigoo soo gunaanada insha allah. Faysal Abrone, mar kale waa ku salaamayaa. Aad baan su-aashaas aan waan su-aal aad u fiican bad weyse, waan jeclaystay, waan jeclahay, waana su-aal aad iyo aad u qaadiya una baahan aniga keliya ma ahe in boqolaal iyo kumanyaal ay ka jawaabaan ama isku dayana ka jawaabaan. Laakiin anigu ka cabdinaasir ahaan marka aan inta aan ka garanayo aan ka jawaabo su-aal aan ka jawaabi karaa maaha horta, laakiin waan isku dayaya horta. Haddii aan waliba Faysal oo kula kafto, waxaad moodaa dadkii masaladan gayaankeeda u ahaa inay gabciis ka laabteen, oo aad moodaa waxay moodayaan qoliyo kale oo aad mooda inay samada kasoo daadanayaan looga soo dirayo, ama qoliyo dhulka kasoo baxaya bay doonayaan inay hawshoodii u qabtaan. Marka loo qabto kabacdi bay rabaan inay ciidamiyaan, waana waxaana suuragal noqonayn. Hawsha ninka haldoorka ah ee mudan ee gayaankeeda ah ayaa la rabaa inuu wajaho, hadday adag tahay iyo haddii ay kalaba, waxaa la rabaa inuu xataa naftiisa ay xataa u bixiyo, dhaqaalihiisa u bixiyo, xataa inuu ku talagala ma aha inuu isagu xilligan uu joogo uu miraheeda goosto. Waa inuu xataa ku talagalaa jiilalka ka dambeeya inay miraheeda goostaan. Laakiin waxaad moodaa marka aad meelaha goobaha caweysyada iyo goobaha bulshada isugu timaad aad tagto, dadka dad aada u sharaf badan oo aada u mataqaana u qaaliya waxay ku mashquuleen inay khaladaadka ummadda Soomaaliyeed ay isku ka hadlaan. Marka ay hadlayaanna wax walba waa dad garanaya, laakiin meesha nasiib darradu kaga dhacday waxa weeye ma rabaan in ay haba yaraatee wax juhdiya ama wax efoda ay geliyaan wax dadaala hawsha iyada ah. Waxay ka sugayaan dad kale inay wax u hagaajiyaan oo loogu yeedho kursi diyaara iyo xafiis qalabaysan iyo bay-ad nabadi ka jirto oo loo sii aslaaxiyey in telefoon loo soo diro oo la yidhahdo mudane hebel iyo marwo hebel kaalay xafiiskaagi waa diyaar oo ka soo qayb gal. Meesha dhibaatadu naga dhacdana waa taas. Waa meelaha ma odhanayo waa meesha keliya, laakiin waa meelaha ugu waaweyn. Waxa weeye dadku muxuu ahaa xilkii ay mudnaayeen iyo wixii bulshadu ka mudnayd bay intay faraha ka laabteen. Yaa warka cidlo markaa inuu cidlo magan u noqdo oo dad aan waxaan as aan u lahayn geeyaan oo waxaan aqoon u lahayn oo waxaan dadkii dadka inay jarka tuuraan weyn aan hogaamin ilaahay looguba talagelinba inay markaa xilkii cidlo yaalla iska helaan oo uu magan u noqdo oo markaa iyaguna meeshii xalku joogay meel ka sii fog xalku sii fogaada ay geeyaan, ee waxaa keenay ninkii hawshan iska lahaa oo kaalinkiisii gabay isagoo arkaya, taasaa keentay Faysal Abrone. Ma gabagabadii maadaama aynu ku jirno daawadayaasha qadarinta leh barnaamijka Tabaalaha Adduunka,
xubinta maanta aynu kaga hadlayna oo lagu magac daray ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadkooga oo aanu ku ekeen waalidka iyo ubadka keliya laakiin saameysay dhammaan dirka ilmo soomaale ama guud ahaan ummadda soomaaliyeed ilaa iyo ummadda islaamka ayaanu dul taagannahay waana barnaamijyo aanu doonayno inaynu ku faaqidno halka sartu ka qoruunsan tahay online waxaa ah waalidiin badan oo rag iyo dumarba leh oo qiimo iyo sharaf badan oo soomaaliyeed waxaan ogahay waalidiin badan inay calool olol iyo tiiraanyo ay aqallada kula jiraan iyagoo maarayn kari la ama xadidi kari la dhibaatada kaga imanaysa ubadkooda waxaa habeen iyo dharaar aynu maqalnaa hooyo xabsi hortaagan hooyo la daala dhacaysa wiilkeeda maalinta la keeni doono maxkamadda hooyo maxaal inanteedii aanan war u haynin hooyo sidoo kale yacni doonayso inay nolosha isku aasto ayaynu ognahay hooyadaasi waxa weeyaan dhibaatada haysata waa aafo qaran dhibaato qoysku ku kooban ma aha waa dhibaato inaabtida haysato oo inaadeerka haysato oo casabadaada haysato oo cashiirada haysato dhibaatada marka noocaasa ee bulsho oo weliba bulshada halkii halbowlaheedii laga filayey in waxaa la yidhahdaa yacni dee facaha maanta waa ubaxa berri waa dadka baadhka loo firayo oo la doonayo inay qarannimada bilaan oo ay dadku qarannimadooda usoo baxaan caruurtaasi weeye waxaa xabsiyada ku jira cabdinaasir haddaan kuusoo noqdo waddankan aan maanta ku noolnahay 750 dadka xabsiyada ku jira waa dad soomaaliyeed waa da-da u dhexayso 40 jir ilaa 70 jir xabsiyada noocaas ah dad soomaaliyeeda waxaa jira ku howlan arrimaha laakiin dadkaasi ma haystaan laba arrimood kow communitiya adag oo looyaradooda haysta oo dhaqaalahooda haysta oo caruurtaasi arrimahooga iyo baaxadagooga iyo waxa lagu haysta kala dabaasha ma haystaan qaran soomaaliyeed ama safaarad soomaaliyeed oo u doodo dhibanayaashanna ma haystaan intaa marka aad ka soo gudubto hadalkaagi waxaa ahaa waxaa kaalintooda gabay oo eedda koowaad leh haldoorkii ama dadkii indhaha u ahaa ummaddani bulshadu waxaa la yidhi sagaaro inteeda waa ku guun dad aan aqoonya ahnayn oo dheergarad ahayn baa jira laakiin haddana iska badbaasho dee nolosha uu ku nool yahay mujtamacu marka iyaga oo isku xiranaya raamsiga dhibta iyo dheeftana wadaagaya suurtagal ma tahay in kacdoonno ay dhacaan waddanka kacdoonno ay ka dhacaan ku salaysan sida arrintan loogu soo banaanka loosoo dhigi lahaa waa su-aal jawaab marka ka bulsho ahaan yes kacdoon aynu sababno ama sabab u noqda inay dadku ay ka gadoodaan dhibka waa suurtagal faysal sidaynu ognahayba dadku dhibka kacdoonka maxaa keena kacdoonka bulsho waxaa keena oo ugu horeeya waxa weeye ummad ka gilgilatay xaalad ay u adkaysan weyday ama dulqaadan weyday taasoo gaboodfal ku ah amba jiritaankooda ama sumcadooda amba maxay ahayday inay muxuu ahaa wax kasta oo ay iyaga gaar u leeyihiin waa suurtagal anugu ma odhanayo wuu dhacayaa ama ma dhici karo laakiin waa wax suurtagal laakiin anugu waxaan rabaa inaan yaro kor istaago ama ku darsado arrinkaa aan ku darsado arrintii uu ka hadlay wariye faysal abrone ee ahayd xabsiyada iyo dhibka iyo dayaca iyo community la-aanta iyo lawyer la-aanta iyo waxaasoo dhan maxay u dhacayaan sida aynu wada ognahay ummaddu laba meeloodba way ka jabtaa ummaddu horta markii hore waxaan u burburnay qaran ahaan burburkii qaran ahaan inagama harine waxaan u burburnay qoys ahaan baynu u burburnay hadda waxaynu ku soconnaa inaan u burburno shaksi ahaan waana meesha ugu dambeysay halkaa haddaynu gaadhnana waxa weeye waa waxa weeye wax ka qabasho iyo siday dib dambe usoo fufto oo hamigeed usoo kaco way adkaanaysaa ilaahay naga hayo qarankii inuu burburay la isweydiin maahay taa shaki kama taagna qoysaskana inaan u burbursan nahay shaki kama taagna laakiin marka u horeysa hadda xaggee baynu ka bilaabi karnaa wey
وحوي أرتا تا أنا إياه بحق الشذا أرتا دمت الجودي هاد مرة كي قبصون تبا دمت الجار كي قبصون تا ما بقى هاي هدي أمدن كوميونيتي هذا ضايع بسنا الله هاي أمدن وذا تشير كيدو يوعي يقل كيدو إذا عليه إن حتى وضعكتي ما أها إذا عضو اسكو لغتكو هلا يقول اسكو لغتكو هلا يا حدنا الدرين وذاك معها اسكو أجندكو ما هلا اسكو حتى هدي هل برنامج كهلا يعني برنامج اسكو سوء كما والله هلا تاس وحي كنتي تاس وحا صاب وح وحاوي بلشدي دادكي وكم دا اسمين دنتي قود مركا أرتا وحاني ماشى وفضت لقى قمان لها وحويه إن دنت جود أي نشرنه هدي ما أنت أي نو كوميونيتي أهان يهدف كين أي نو مدين لحين وهو اللي بوا أي نو فضان لحير دولة دن إنجليز كنا يدولة كست يمد مريكان يمد يروبا كلا إنه مرتق ما هنا وحويه يلا أيا إنه إيمان لحين قريهن إن إنه حتى أتقن إسكداي لكن تعسى ما يدعين إن هدبا هدي أي نكبر برنامج هدف كي جود حجاب إنه هدي تعجنا حتى وحنا تعجنا أي تي إنديفيدوال قاعي وتأوبة عن إنه ببعدينه سي أي إنه كرة قصة عنه أوبت بعدين تي قويس كا كبعدين أقول حج إنه تي كوميونيتي تاو عن كجاري كرنا إن أي إنه برتا إنه كشعب أهان سعوينه سيبنا سعوينا ويلك ما أنت الصومالي ده كبر الصومالي ده مرشقة أشوكته إن ويلكس إن ماشاء أي جوكت إسكت ضيدو إن أي ويلك ويل سومارية ده جوارد سومارية ده ولا شيء ده أي وحكست أو إنفورميشن أو بهين أو ماشاء أي جوكت يهلا إن أو جود بيسو سيدا أو دك دك بدن أو جنوا ولا أحسن إن كود ده عشان ماشاء إن كشق على يسيسو طبعا يد الله ملا إن كود ده عشان ماشاء يد أي جوكت إن سمع عدد سومارين نمو أي ك أي يلا سدئ هلك الشخصي أمد ودن دم بدم تشاي إن أو استاكتو إن سمعة كوميونتي قاعدة يتعال الشخصي إني ما بع عد ماشة أتوك تلك الشقي سو عد كبستو سي أمد على أي نقطة دت له دت عرمكو أي كسو يرتان أينا سمعة ونعكسن يو سي فضودنا قف كستا أو أجنبي وماركو أديكو أركو وبالشدة على أشعر هذا تقول دم بيسا يعني كده رأي واحد وهي تاسواتي إنديفيدوال كأي إنه قف كستا من 65 years قف كستا أو شقة اللي شقة شوية إلا ريتاير هي إلا 17 15 years old أو هاي سكول دمية إنه يو إنديفيدوال نفتو ده نادسان ولا استعجل سمعة الكوميونتي كده إلى عليها وحالك إيه هذا إن قف adigo oo dhalinyara wax ka qaldaman in aad aan baata waxa qaldami kara gaari waxa qaldan wadi karta oo way badgali karta in dhalinyara kale ajnabi la socota kaaga bixi karta arin oo kugu shabadeyn karta ee waa laga aqli badin kara oo dabin balaaga boodi kara wax yar baa lagu gelin kara in aad ku niyad jabin oo aad mar walba ogaato in aad ka timid community fiican aad leedahay aabo iyo hooyo fiican aad tahay qof fiican aad tahay qof asal fiican أتقف دل في عن يدل في عن كسر شيء لكن وقت وهايو أنا كبعي دونتو وأنا تائل لاون والدين تنا وحنا لا هاي إن أي كارين كودي أي جبر ولي ما ها ولي تو ليد ما ها ولي ولي ما ها يعني مش بركلان متشوكتو هري فندال ولي هري فندال ولي ما كران يعني واحد بدن بيقبل كران إذا سوء عليا هو يد كل جد المكسرة سارة وعو إن أي المهي إذا سووها قرب عشرين طاي إلى هنا أبرد أن تعيشه هدي أي نك أبيه رتنا لي المهاس هدانا سو علين كرين وقولي سي سير بدي سو علين كرين إن وذا له شيء سو أو سو وذا جرة المهاس مستقبل كود وضع إلى عشرة تازانا كم بحاجة زوج بقبيني وحاجة أدبل ما سنتهي عبد الناصر دليقان دليقان أغويهن برنامج كني تبالها دون كا حبنتي أنا عمر عبد الرني اسمان دافك واردين تا يقبض كا أيان وانت هكسو أفميري دونا برنامج كان برنامج ككل حاجة حدو إلهي نجارسيو وعندك جهل دونا حبنتي كله أو أنا عمر عبد الرني جيان سك جيان سك وعندك جهل دونا هيدا جور كواحد لورنجري أما جيان كا قفك وها
muunada iyo magaca iyo maqaamka uu gayaanka Soomaaliyeed lahaa ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaynu kaga hadli doonaa gayaanka heerka uu mari jiray iyo laga soo bilaabo dun xidhad oo qofka uu dun ku xidha gabadha uu calmaday maalintuusa afar guu jiray ayaynu kasoo bilaabi doonaa, ilaa iyo calafka iyo calmashada, waxaasoo dhan ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka xiga ee Gayaanseeg. Gayaanseeg waxaa kale oo aanu ku ifin doonaa sida ay in badan oo ama hablo badan oo Soomaaliyeed aragtidooda iyo siduu la ahaa aysan ula noqonin. barnaamijkan marka maanta aynu ka hadlayna ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadka, baaqa ugu dambeeya ee aynu jeedinayna wuxuu noqon doonaa Cabdinaasir, maxaad baaqa ugu dambeeya jeedinaysa? Maxaad ku oranlahayd? walaal Faisal Abrahan, waa mahadsan tahay. baaqa ugu dambeeyaan jeedinaya ka Cabdinaasir ahaan waxa weeye ismaandhaafkan waa baaxad uu leeyahay, waa arrin jirta, waa arrin si dayacaas u muuqraacs u muuqata u muuqda, arrin mataqaana la qarin kara maaha, taasaara keentay in laga hadlo. waxaan ku talin lahaa maadaama ilmihii qurbaha yimid ay culum badan barteen, iskuullo badan galeen, dad kale oo aan inaga ahayn ay la macaamileen, ay inaga dhaqan duwanaadeen, inaga laga yaabo xataa inay inaga ra'yi aragti duwan yihiin, inaynu iyaga chaanis siino, iyaga imbaawar garayno, iyaga awood siino, iyaga taladooda u madax bannayno, inaguna si aanay iyagu khalad inooga fahmin oo aanay u arag inaynu nahay inagu xujo amba cillad iyaga hortaagan, taasoo weliba laga yaaba inay kusii kaliftay inay mataqaanaa qalad inuu khaladaad ka dhacaan gurigooda ka tagaan, kalsooni darro iyagii waalidkood mataqaana ku kala dhex abuuranta. sidee waxaasoo dhan aanay u dhicin, waxaan leeyahay ilmaha chance la siiyo, ilmaha awoodda ha lagu wareejiyo, ilmaha talada guriga iyaga ha la yidhaahna maamula, iyaga caqliga ha laga qaato, yaynaan ku qasbin caqligeennan gaboobay ee back home mentality-ga ah. waa inagu saynu u fakaraynaa, ma aha sidii inaga bixin lahayd xaaladan adag iyo dhulkan qurbahan inu soo haajirnay iyo noloshan aynu mataqaanaa dantu ina batay, mid inaga bixinaya ma aha inagu saynu u fakaraynaa. sababtoo ah dheh 185 ama 90 caqligeennu wuxuu ku program garaysan yahay waddankeenni oo iyadana aynu waxba u qaban karin. marka iyaga inaynu jaanis siino, iyaga aynu mataqaanaa talada u dayno, inaguna aynu iyaga talada magan uga noqono, wixii yare ee marka iyagu markay inay aaminaan kalsoonidoodan aynu helo, waxaynu samayn karnaa meesha yaraynu isleenahay waxay uga baahan yihiin ka toosin gufayn, in markaa hadalka aynu ka gufayno iyaguna aynaga aqbalaan, aynu isu soo dhowaano. laakiin marka aad ku madax adeegto inaad ilmihii ku khasabto dhaqan uusan garanayn, dhul uusan aqoon u lahayn weligiiba tihinba, hadduu tegayna uusan aqoon badan u lahayn, iyo nolol aan isaga khusaynba. ilmihii wuxuu ku arkaya cadow, wuxuu ku arkaya wuxuuna isku ifkana meesha qofka ugu horeeya la cullubana wuxuu noqonaya laba sawaal, marka wuxuu noqonaya bilcakis. marka aduu wax wanaagsan sheegto inuu kugu jawaabo qariib qariib ku fasil, wax bilcakiskeeda ahoo aan ahayn wixii mudankaaga inuu kugu jawaabo oo maanta oran ay sidii bisid iyo jir toban jeer layska daba wareego ayay noqonaysaa meel aan la gaarin. taasina waa ayaan daro iyo guuldarro, mana rabno taasi inay dhacdo. waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. barnaamijkeenii tabaalaha adduunka ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. ILO TV waxaan idin leenahay mar walba wixii tala iyo tusaale ah aad haysaan ama aad isleedihiin waa wax u baahan in laga hadlo ama loo jeel qabo ogaanshaheeda, waxaad noogu soo hagaaji karaysaan ciwaanka ah irotv@gmail.com ama abkade@hotmail.com. barnaamijyada IRO TV waxa aynu bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay u istaagaan xaqa iyo xuquuqda bulsho ay leeyihiin, inay u istaagaan sumcadda iyo sharafta ee qurumaha caalamka ku leeyihiin inay u istaagaan. IRO TV haddaynu nahay holwadanadeeda, waxaa kaloon doonaynaa inaynu idinku guwaabino ama baaq ahaanba idinkugu soo jeedino inaad u istaagtaan runta iyo cadaaladda. runta iyo cadaaladduna waa labo shay oo wada dhashay.
meela run oolin cadaaladi ma talo, meela cadaaladi oolin run ma talo. Waalidiinta caadaystay inay qariyaan dhibaatada iyo uurkutaalada haysata waa inay soo bambaxaan. Waxaad qarsato waa uu ku qarsadaa. Hooyada aqalka ku dhex ooyeysa ee caruurteedii aan meelna ku ogeyn ee haddana miciin bidaysa, cadow miciin bidaysa, waa inay soo bambaxdo oo ay wixii ay dhashay iyo kii caruurtaa dhalay aabbihii dhalay iyo duriyadoodii iyo dadkii ehelka ahba ay bannaanka u soo dhigto, sababtoo ah mas-uuliyadda ku saaran ma ahan inaad ku wajigabaxdo ama aad ka dhuumato oo aad sida gorayadii camuudda madaxa gashato, ma aha. U soo bamba haddaa hooyo tahay dhibaatada ku haysata, dibadda u soo saar, calool ololka ka naso, dibna ruuga jooji, dibadda u soo bax. Aabbayaasha gabay kaalintooda ee hodheelada iyo maqaaxiyaha iyo meelaha bulshada kulanto ka doorbiya ee aan ogeyn awlaaddeedii iyo oryahoogii halkay madax dhigay aanan ogeyn, waxaan ugu baaqaynaa inay isdaba qabtaan oo ay dib u soo haabtaan waarinimadii iyo hoggaankii suubanaa ee aabbaha Soomaaliyeed uu lahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee taabagalka ah gaashaanqaadka iyo guurqaadka inta aba, iyagana waxaan u sheegaynaa inay u kacaan communitygooda. Iyagaa wax u bartay, iyagaa maanta garaadka iyo caqliga iyagaa wada dhiigga cusub iyo tamarta waxay ku jirtaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool. Waxaan kaloo baaq u dareynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee warmaha iyo hootooyinka iyo ableyda isu afaysanaya ee isku laynaya waddamada horumaray ee ka hadlaya ama ku dilaya walaaladood $10 $50 caalamka waxa uu la yaaban yahay qof qof $20 ku dilayo, waa wax cajaayib ah. Taasina waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oon ognahay in badan oo ka mid ah inay yihiin dad wanaagsan oo hoggaan fiican aan haysan, haddana waxaan ugu baaqaynaa inay bulshadooda u kacaan oo ay dadkan badbaadiyaan oo asaagood ay ugu faanaan inay leeyihiin mujtamac fiican. barnaamijkeena tabaalaha adduunka oo aad kala socotoon Ayro TV anigoo ah Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi Abronde oo idin soo jeedinayay, waxaa igala qayb qaadanayay aqoonyahan Cabdinaasir oo dad iyo dalyaqaan. barnaamijka mid ka xigay intaan ku kulmi doono. waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.